calansida meydiya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg deg ah fadlan nala joog oo subskribe saar janalkeena haddii aad nagu cusub tahay maasanid حق علو ايان كولو وذاق شعب كرير مقدشة او قاتل قوان علوس ايا بنام بحيو ووين او كدعي مقالة مقدشة قبي اهان بوحي ديار او قريها قاتان اسكنع عليان قواريج تال شباب مقالة مقدشة وها كقر حي كعدون بلشكي او وين ابي الددك كنو دا ايا شلي او جمعها يسو قصو بحي ودوين كا ايا قاضي هيسو ودني اه او قواريج تال شباب kacdoonkan ayaa lagu taageerayaa dagaalka ay dowladda kula jirto al-shabaab waxaana shalay isugu soo baxay boqollaal shacab ah mas-uuliyiin iyo ciidan aad u fara badan waddooyinka waaweyn ee caasimadda muqdisho ayaa lagu soo maray socdaal degmada cabdicasiis oo ay ku taalo xeebta liido ayay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka banaadir kula hadleen bulshada isugu soo baxday bannaanbaxaasi agaasimaha waxbarashada ee maamulka gobolka banaadir cabdifitaax barre oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii la hadashay bulshada isugu soo baxday fagaarayaasha muqdisho ayaa sheegay in dalka uu aaday halgan dagaal oo loogu magacdaray guul ama geri shacabka muqdisho oo dhiiraday ayaa shalay galab ku dhawaaqayay erayo culus oo ka dhanah khawaariijta al-shabaab iyagoo qaadayay heeso laga sameeyey shabaab oo laga daaray gaadiid lagu soo xiray codbaahiyayaal waaweyn ciidamo iyo saraakiil booliis ah ayaa dhex socday dadka isugu soo baxay kacdoonkaasi sidoo kale fanaaniin ayaa heeso ka dulqaadayay gaadiidka booliiska ay lahaayeen sidoo kale qaar ka tirsan saraakiisha booliiska oo bulshada la hadlay ayaa dalbaday in dowladda lagu garab istaago dagaalka ay kula jirto khawaariijta al-shabaab ee bannaystay dhiigga daadinta ummadda soomaaliyeed dalka waxaa loo jiheeyey guluf dagaal oo loogu magacdaray guul ama geeri waxaana hogaaminaya madaxweyne xasan sheikh maxamuud oo laba bilood ka maqan caasimadda muqdisho kuna sugan furimaha dagaalka cabsidii ay ka qabeen kooxda khawaariijta al-shabaab ayaa ka guurtay shacabka reer muqdisho waxayna maanta muujiyeen sida ay u dhibsadeen jiritaankooda kooxdaani soo gumaadaysay sannadaha faraha badan iyagoo si buuxda u muujiyey inay dowladda ku garab taagan yihiin cidribtirka khawaariijta al-shabaab si kastaba ha ahaatee shacabka reer muqdisho ayaa hadda doonaya inay boorka iska jafaan isla markaasina khawaariijta ay ku dhex burbursadaan gudaha caasimadda soomaaliya guul ama geeri waxaa horay u yidhi nabadoonkii weynaa ee soomaaliyeed ee ka soo jeeday reer hiihaan oo ku shahiiday dagaalka asigoo da'ah isla markaasina qoriga garabka u saaran yahay waa uuna dagaalamayey waxa uuna sheegay ama hadalladiisa u dambeeyey waxa uu yidhi guul ama geeri dhinaca kale booliiska oo faahfaahin ka soo saaray khasaarihii qaraxii ismiidaamintaha oo ka dhacay muqdisho taliska booliiska soomaaliya ayaa faahfaahin ka soo saaray khasaaraha ka dhashay qaraxii ka dhacay maqaayad ku taalla agagaarka isgoyska sayidka ee magaalada muqdisho oo aan u dharayn madaxtooyada qaranka qoraalka ka soo baxay taliska ayaa lagu sheegay in qaraxaasi ay ku dhinteen shan qof oo shacab ah lix kalena ay ku dhaawacmeen tirada guud ee dadka dhimashada iyo dhaawaca ku noqday قرحة سيو بوليس كوشيغي كو قفوت بوليس كايا يرقف نفتي هاليغا قواريج تكاتر سنس كو قرحيي مقايد لغو شاه او كو تالبار بولشو اي دقمدا هولوداك قصارها ايا احد مشاشن داو او دمان دم تود اها دادكي غوب تكو سوغنا كواس او نفتي هاليغيه قواريج تا برت الماميت شعب كا او اها او مسلمين تاهي ان شاء الله قواريج تا دل سفين دونا ايا لغو سييري هدل كي كا qaraxaas <laughs> oo so ahaa mid culus oo ismiidaamin ah ayaa ka dhacay makaayad ku taalla meel u dhow madaxtooyada e soomaaliya waxay u dhow dahay isgoyska sayidka waxay xisaabsan tahay degmada howlwadaag makaayadda uu beegsaday ninkaasi waxaa la sheegay inay ahayd mid lagu qayilo oo bulsho badan ay ku sugneen qaraxa kadib ciidamada ammaanka gaar ahaan booliiska iyo nabadsugidda ayaa la wareegay amniga goobta oo dadka shacabka ah iyo warbaahinta loo diiday dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka